kusoo dhawaada warka galabnimo calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar kombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey madaxweyne farmaajo oo dagaal xoogan kula jira beesha hawiya ayaa iminka waxa uu doonayaa taliyaha xoogga dalka soomaaliyeed inuu xilka ka qaado isla markaasina qofka soo jeeda reer puntland uu dhiibo kadib markii maalmihii lasoo dhaafay oo isbeddel xooggan ku sameynayay saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliya warbixin xasaasiya ayaa kasoo bixaysa madaxweyne farmaajo ayaa qorsheynaya xilli dalka oo cakiranya isla markaasina xaalad adag oo ku jiro taasi uu doonaya inuu isbeddel xooggan ku sameeyo ciidanka xoogga dalka soomaaliya xilli uu damacsan yahay inuu doorasho dib u dhigto dalka soomaaliya laba sano uu ku darsado madaxweyne farmaajo ayaa qorsheynaya inuu isbeddel ku sameeyo taliska guud ee ciidamada qalabka sida ay ogaato warbaahinta madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo oo aanan u muuqan inuu rabo inuu dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ayaa qorsheynaya inuu taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed u magacaabo wiil dhalinyaro ah oo la taliyihiisa amniga cabdicasiis muuse oo uu ka keenay puntland deegaanada puntland kaasoo hadda ku magacaaban taliyaha ciidanka lugta jeneraal cabdixaamid maxamed dirir madaxweyne farmaajo ayaa xilka ka qaadaya taliyaha xoogga dalka soomaaliyeed jeneraal odawa kaasoo horay u soo noqday taliyaha ciidanka lugta labadan dhalinyaro ayaanan lahayn khibrad ciidan aqoon iyo waayo aragnimo ee ku filan ay u hoggaansanaan taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliya waxaa sidoo kale madaxweyne farmaajo u qorsheynayaa inuu taliska booliska soomaaliyeed u magacaabo shaqhsi aanan helin magiciisa balse warbaahinta loo sheegay inuu kasoo jeedo beesha ogaadeen islamarkaasina goor dhow la faafin doona magiciisa rasmiga ah taliyaha hadda xilka haya ayaa loo magacaabay safiirka soomaaliya u fadhiya dalka sacuudiga waxaana laga warsugayaa in ay boqortooyada soo aqbasho safiirnimadiisa inta aanu xilka wareejin sida ila wareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ay u xaqiijiyeen warbaahinta waxaa sidoo kale uu madaxweyne farmaajo qorsheynayaa inuu hay-adda nisa u magacaabo cabdullaahi kulan jiisma reexaan waxaana lagu wadaa inuu fahad yaasin iska casili doono agaasimaha hay-adda nisa kadib cadaadis badan oo farmaajo kaga yimid waddamada saaxiibada la ah soomaaliya oo ka baydiidan in la shaqayn dooda fahad yaasin maadaama fahad yaasin oo dhammaan eedeymo culus adduunka usoo jeediyeen inuu xiriir hoose la leeyahay ururka al-shabaab isla markaasina wada shaqayntiisa beesha caalamka ay gacan ka taageen waxaa cad in madaxweyne farmaajo uu hayo waddadii ama uu ku dhaqmayo siyaasaddii keligiis talisnimadii xilligii kacaankii maxamed siyaad barre waxaana shacabka soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay welwel xoog leh ka qabaan in uu dalka mar kale dib ugu dhaco dagaal sokeeya maadaama madaxweyne farmaajo oo lugta ku walaaqaya siyaasaddii iyo cid kasta oo kasoo horjeedo si kastaba ha ahaatee beelaha hawiya jagooyinkooda ugu waaweyn ayuu bedelayaa isla markaasina iminka haddii uu bedelo taliyaha xoogga dalka soomaaliyeed jeneraal odawa meeshaasi waxaa ka cad in madaxweyne farmaajo uu ka cabsanayo militariga xoogga dalka soomaaliyeed inuu u dhiibo qof qabiilkiisa ah ama qabiil kale kasoo jeedo isla markaasina cabsi uu ka qabo beelaha dega muqdisho in ah hadhow haddii uu xilka kororsado ama si xoogga xilka u kororsado halkaasi uu wax cabsi ah ka qaban maadaama xilka uu ka qaado jeneraal odawa inta uu hayo qof hawiye ah haddii uu muqdisho madaxweyne farmaajo xil laba sano xoog ah uu ku darsado xilka waxa uu ka cabsanayaa militariga xoogga dalka soomaaliya haddii uu sii hayo nin hawiye ah inuu arrintiisa ka diido si kastaba ha ahaatee warbixintan xasaasiga ayaa waxaa soo qoray warbaahinada qaar si kastaba ha ahaatee wixii wara oo kusoo kordha dib kala soco faahfaahintii oo dhammaystiran dhinaca kale safiirka midooda yurub oo dowladda farmaajo ugu digay caburinta wariyaasha isla markaasina ku tilmaamay mid aan la qaadan karin maadaama wariyaashii dhammaan la xirxiray qaarkoodna afka la qabtay safiirka midooda yurub ee soomaaliya nicolas berlanka ayaa dowladda soomaaliya ugu digay in wariyaasha kuwa bulshada u soo gudbiya xaaladaha taagan aysan xal ugu dhigin xarig ama caburin isla markaasina gebi ahaanba wariyaasha ay cabsanayaan qoraal uu safiirka soo dhigay bartiisa gaarka ee twitterka kadib kulan dhex maray wakaaladda beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ayuu ku sheegay in hadallada cambaaraynta ee wariyaasha ay yihiin qayb ka mid ahi hannaanka dimuqraadiyadda isla markaasina aan loo baahnayn in madaxweyne farmaajo iyo kheyre ay caburiyaan wariyaasha cambaaryntani waa qayb ka mid ahi hannaanka dimuqraadiyadda xadaynta xorriyadda hadalka ma noqon karo musiibo kale haddii saxafiyiintu dayacaan macluumaadkii xabsi ama xiritaan xal ma ahan ayuu yidhi dowladda soomaaliya oo hogaamiyey madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ayaa lagu eedeeyey caburinta saxaafadda waxaana ay horay u xirtay wariyaashii ka mid ahaayeen cali aadan muumin cabdicasiis gurbiye iyo kuwo kaloo badan waxaana sidoo kale hadda in ka badan afartan iyo shan cisho xiran wariye maxamed cabdi wahaab nuur abuuja iyo wariye mukhtaar maxamed catoosh
oo u xiran maamulka Koonfur Galbeed halka horey hay'adda NISA ay fariin hanjabaad ee baraha internetka u maraysay wariyaha Haaruun Macruuf oo ka tirsan idaacadda VOA ee ku sugan dalkaasi Mareykanka isla markaasina si weyn loola yaabay hay'adda NISA oo noqotay mid iska caadi ah isla markaasina kadib markii uu xilka u la wareegay Fahd Yaasin ayay hay'addu waxay noqotay qof shakhsi ah oo Facebook wax iskaga soo qoro taasi ayaa dhaliil weyn loo jeediyay isla markaasina la doonayo sirdoonka qaranka inuu adkaado isla markaasina meelaha iskaga hadlin dhinaca kale cudurka caabuqa 19 oo xiisad culus ka dhex abuuray laba maamul Hirshabeelle iyo Puntland dagaal xooggan u dhaxeeya isla markaasina siyaabo kale u adeegsanaya waxaa haatan soo shaac baxay khilaaf xooggan oo u dhaxeeya labada maamul ee Hirshabeelle iyo Puntland kaas oo ka dhashay xakamaynta cudurka faafa ee caabuqa 19 ee dowladda dhowaan ka dilaacay Soomaaliya khilaafkan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu faray ganacsatada deegaanada maamulkiisa in aysan raashin u iibgeynin ama u iibgeyn karin deegaanada kale sida maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle Dani ayaa arrintaasi oo saameyn ku yeelatay ee reer Hiiraan ku sheegay mid lagu xakameynayo cudurka caabuqa 19 oo haatan fara badan ku haya Soomaaliya waxa aan halkan ugu soo jeedinayaa ganacsatada reer Puntland innaga oo eegayna go'aamadii xannibaadda aan soo saarnay in la joogo wuxuu yidhi in la joojiyo badeecooyinka loo iibgeynayo meelaha ka baxsan Puntland si aan qiimo koror u imaan ayuu yidhi Saciid Cabdullaahi Dani dhinaca kale guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle Cali Jayte Cismaan oo ka jawaabay arrintaasi ayaa shaaciyay in wax laga xumaado ay tahay hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Puntland isagoo sheegay in ganacsatada maamulkaasi iyo kuwa gobollada dhexe ee ka dhexeeya xiriir ganacsi oo aad u xoogan ayuu yiri sidoo kale Cali Jayte Cismaan oo warbaahinta ugu waramay magaalada Baladweyne ayaa raaligelin ka dalbaday madaxweyne Dani wuxuuna wacad ku maray haddii uu bixin waayo inay qaadi doonaan tallaabo ka daran midda uu qaaday sida uu hadalka u dhigay haddii uusan Dani raaligelin ka laabasho ka samaynin hadalkaasi waxa aynu qaadi doonaan tallaabo ka daran tan uu qaaday Puntland waxaana dadka Hiiraan ugu yimaado raashinka kasoo dega degada Boosaaso balse halkan waxaa laga qaadaa uu yiri qudaarta caanaha xoolaha iyo badeecada kale ayuu yiri guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo reer Puntland aad ugu tiirsan yihiin qudaarta Hiiraan kasoo baxday haddii laga joojiyay dhibaato xooggan kasoo gaarayso qudaar la'aan deegaanada Puntland ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay haddii ay sii socoto arrintani inay kor u qaadi doonto ka maamul ahaan lacagaha canshuuraha ee xoolaha iyo qudaarta laga qaado gobolka Hiiraan ee la geeyo deegaanada maamulka maamulka goboleedka ee Soomaaliya ee Puntland ganacsatada waxa aan u ballan qaadaynaa in aan canshuur dhaaf u sameyno badeecadaha ay ka keenaan Puntland taas oo beddelkeeda waxa aan kordhinaynaa canshuuraha xoolaha iyo qudaarta laga qaadayo gobolka Hiiraan ayuu markale yiri Cali Jayte Cismaan khilaafkan ayaa durba saameyn ku yeeshay xiriirkii ganacsi ee Hirshabeelle iyo Puntland iyadoona dhibaatada ugu daran ay wajahayaan ganacsatada labada dhinac ee kasoo kala jeedo isla markaasina si nabdoon ha arrintooda u kala safraysi jiray dhinaca kale magaalada Muqdisho oo lagu buufiyey sun looga hortago cudurka caabuqa 19 markii ugu horreysay tan iyo markii cudurka uu bilowday maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay wadooyinka iyo suuqyada qaar ee magaalada Muqdisho ku buufiyey sunta looga hortaga faafinta cudurka caabuqa halista badan ee caabuqa 19 iyadoona uu ololahaasi daah furay Cumar Finish guddoomiyaha gobolka Banaadir maamulka gobolka Banaadir ayaa arrintani u adeegsanaya booyada gaar ah oo sunta laga soo buuxiyey si looga hortago caabuqa 19 oo sabab xanuuna ku keeni karo ganacsatada suuqyada waaweyn ee aad u buux dhaafiyey Cumar Finish guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ololaha uu socon doono ilaa laga adkaanayo kiisaska cudurka caabuqa 19 ee magaalada Muqdisho sidoo kale wuxuu tilmaamay in laga gaarsiin doono dhammaan xaafadaha kale ee caasimadda iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee dadka ku sugan yihiin ayuu yiri Cumar Finish ayaa sidoo kale intaasi ku daray in Muqdisho ay ka mid tahay magaalooyinka kale ee caalamka ee ugu socda ololaha lagula dagaalamayo cudurka caabuqa 19 oo macquul ay tahay inuu intaan kasii bato ugu dambeyntii wuxuu ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan xakamaynta cudurkani una hoggaansamaan awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka isla markaasina guryahooda ay joogaan aysan isku gudbin cudurkani Muqdisho ayaa ka mid ah meelaha uu sida daran u saameeyo cudurka caabuqa Soomaaliya iyadoona laga diiwaan geliyey ilaa 237 kiis
waana tirada ugu badan ee guud ahaan Soomaaliya, maadaama gobolada kala dalka ay aad ugu yihiin kaliya caasimada magaalada Muqdisho oo aad ugu soo batay cudurkani, isla markaasina hadda la adkeynayo sidii uusan u faafi lahayn. Meelaha wadooyinka ayaa aad loo buufiyey, xalay suuqyada waaweyn sida Bakaaraha iyo suuqyooyinka kale ayaa aad loo buufiyey. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa la tacaalaysa cudurka caabuqa 19 inuu aad u sii faafin, maadaama maalin kasta wasaaradda caafimaadka ay soo gudbiso hadba qofkii u dhinta iyo hadba qofkii oo ku soo kordho, sidaasi daraaddeedna maalin kasta war saxaafadeed qabato iyadoo ugu warbixiso Soomaaliya inteeda kale.